waxaa dalka Mareykanka gaar ahaan Columbus, Ohio laga helay gurigooda iyagoo meyd ah hooyo Amiro oo 24 jir ilaa iyo 20 jir u dhexeysay iyo gabadheeda. Meydka hooyadan iyo gabadheeda ayaa leelay maalmo kadib markii qof iyada raadinaya uu tagay guriga oo in muddo ah ku gargaracay, balse uu waayay qof ka fura taleefankana ka qabta, sidaan lagu ogeysiiyey laamaha ammaanka. Hooyadan iyo gabadheeda ayaa lagu jabiyey guriga, waxaana loo tagay hooyada oo ku geeriyootay sariirta dusheeda, iyo gabadha oo sida uu wararku sheegayaan laba kursi dhexdooda madaxa kula jirta. Gabadha yarta wararka qaar waxay sheegayaan inay sanad iyo bilo jirtay, wararka qaarna 6 bilood jir inay ahayd ayay sheegayaan. Haddaba sidee ayay u dhinteen? Maxaa se dilay? Weli lama ammaanka warbixin toos ah kama soo bixin, balse dadka yaqaana waxay sheegayaan in hooyadu ay u geeriyootay daawo ay si saa'id ah u isticmaashay. Daawadu waxay noqon kartaa noocyo badan, sida daawada caadiga ah ee qofka loo soo qoro inuu u isticmaalo si xadka bax ah kadibna u geeriyoodo, iyo in uu drugs ahaan ama maanduuri ahaan u isticmaalo. Lama huba, balse sida wararku sheegayaan, hooyada waxaa loogu dul tagay sariirta iyada oo jiifta oo ku ruux baxday. Dhanka kale, gabadhan yar waxaa iyadana laga helay 2 kursi mise 2 miis dhexdooda, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in gabadhu baahi u dhimatay, maadaama laga yaabo hooyadeed inay maalmo ka hor dhimatay. Cunug 3 bilood ama sanad jira waa dareemi kartaa 3 maalin ama 4 maalin haddii u baahnaado, waa iska geeriyoonayaa maadaama aysan awood u lahayn inay telefoon dirto oo xaaladda waarti ku jiraan ay sheegto ama si cagiyeed uga baxsato. Sidoo kale ma lahan tabar iyo awood ay intaas baahi ugu dulqaadato. Waxaa laga yaabaa iyadoo rafanaysa inay meeshaasi madax la gashay. Laamaha ammaanku weli maysan caddayn, balse inta aan sheekadaasi kugu daalin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaallo ay ugu warbixinayaan marxaladda goobta ay wax ku dhinteen, sida ay u dhinteen, iyo waxaas oo dhan. Dad goob joogayaal ah qaarkoodna ay ku sugan yihiin waddanka si fiican ugu ogyihiin qaabka ay wax u dhaceen. Balela daawo muuqaalada xidood baa madaxa loo geliyey maayadaa la gashay oo hintii iyo rafaadkii iyo gaajadeed la gashay, mise iyadaa markii hore u gelisay mise cid kale u gelisay, allaahu aclam. Gabadh yartaa 2 kursi dhexdood baa madaxa gashatay, halkaasay ku dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhyaarey, waan ogahay soomaaliye inaan tan cadeer idiin soo duubay. Anoo dad badan baa wareeray gabadhii geeriyootay iyadii cunugteedii, su-aalo badan baa laga soo weydiinayaa. Anigana tan iyo markii xaqiiq baan ku maqnaa. Hadda waxaan soo helay information oo sax ah. Waxaa la yiri waxay u dhimatay overdose. Cunugta yartaa baa silic iyo saxariir u dhimatay. Cunugta yartaa waxaa la yiri 2 kursi dhexdood baa madaxa loo geliyey maayadaa la gashay oo hintii iyo rafaadkii iyo gaajadeed la gashay, mise iyadaa markii hore u gelisay mise cid kale u gelisay, allaahu aclam. Gabadh yartaa 2 kursi dhexdood baa madaxa gashatay, halkaasay ku dhimatay. Hooyaduna sariir bay ku dhimatay, overdose weli mataa la yiri. Gabadha reemana sootay ahayd baa laleeyahay, taagaas iyo gaarigaasay wadatay, magacaasay leedahay, dad baa yaqaana. Allahu akbar, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyo aada u da-yar oo da-deed u dhexayso 20 ilaa 24 jir iyo gabar yar ay dhashay oo sanad iyo bar jirta ayaa meydkooda laga helay abaarmar ay degarayeen. Ohio qaranise marxuumaddu waxay ahayd reer Minnesota, waxay ka tagtay magaaladeena Minneapolis. Weliba aada baan u aqaanay iyada iyo faamilkeeda. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Ilaa hadda baaritaan ayaa socda, meydkooda guriga laga dhexalay. Wax xabadi kuma yaalaan, waxnabarina kuma yaalaan. Sida hadda iyo xaqiijiyeen faamiligooda waan aqaanay oo ila soo xiriiray oo magaalada aan wada degannahay, wiil alaaba ka soo qaadi lahaa ayaa wacay gabadha, way ka qaban weyday, gurigii wuu tagay, wuu garaacay, waa laga furwaayay. Kabacdina managementigi uu la xiriiray, waxaa loo galay meydkii inanta yar iyo hooyadeed oo yaalla. Wax xabadi kuma yaalla, wax mindiina kuma yaallaan. Ilaahu naxariisto. Saaxalaytoole habeen baraa meesha imaado waa baqay mataqaaniin xaafadaa ninkii yaqaana xaafadaas qolkaasi deganeed. Hadda aniga anagoo indhaadeeg in caloosha xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha deriska madow waxay tiri niga meeshaan 2 qof waxaa laga helay dhintay meesha sareta
gabadha la helay maxay tiri maydkeedii ayadii gabadheedii haa wax warbixin naga siiyana boo rabnay gabadha dadkii dhan iska daba wareegaya wax yaqaan ma la garanayo wax si toos nooga warbixiya waa la anahay waxaa la leeyahay cunugta yartaa six months ay jirtay sareer bay ku mayday maamaduna meel bay ku mayday marka wax toos u yaqaanana ma hayna adig miyaad warbixin ka haysaa naga qancin kartaa walaalay waxaan qiyaasay saan qiyaasay guryahaas ama waa guryahan guryahan westerfield ku yaalla ama waa guryihii ku yaalla stelsar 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 iyo eastgate stelsar ha waa guryo ay geytadu degan yihiin oo daraag iyo qurunka lagu waxayo anugu maraan ku cusbaa gobolka ayaan halkaas aan deganaa hooyo soomaaliyeed iyo gabadheedii oo meydaa la helay soomaaliya iyo magaalada colombos xalay taanalka marka walaalayay marka ree colombos telefoonkayga waad haysataan ree colombos qofkii warbixin ka haya hooyadaas meydka 614316705 warbixintaas waa loo baahan yahay walaalay waan maqlay dad yaqaana male gaarigeeda taageeda waa minnesota warbixin waxa la siiya ma hayno intaa unbaana soo gaartay gabadhii saddex baraa la waayey guriga markii la jibiyay maydkeeda iyadana qol baa loogu tegay cunugtana qolaa loogu tegay okay cunugta hadda waxaaba la leeyahay misana adruniya ba waxay kamanaqa cunugta six months ay ahayd gaaji qaaday meesha ugu dhimatay oo bukas kale wadaa kalidhima waa karaahiyaa layi marka waxaa isiri bal dabcasa xaasii dabcasa ka wardoor isaga ka dadka ugu maalki roonaay walaalay waa raadinaynaa insha allah hooyada soomaaliyeed ee magaalada minneapolis xalay colombus xalay ku dhimatay iyo gabadheeda oo ay walaasheen saddex beri ka hor bay gabadhu mayday gabadhu dhintay saddex beri ka hor xalay baa la helaa laakiin bukas cidna ma ogeyn markii la waayay midaa aaroono cid soo sheegta waxaa lalogadii lama haayo saddex beri markii lalacaa booliiskii imaaday gurigiiaa la jibiyey marka hooyadaas ma markii ma gabadhaa hor dhimatay ma markii gabadha dhimatay kabacdi bay ma gaajay u dhimatay hooyadaas hooyadaa dhimatay markii hore gabadha hadii iyada hooyadoo nool bay ku dhiman lahaa warbixintaa la helilaha hooyadu way xalli lahayd wy la ilaaha ila allah muxamed rasuulullah walaalay bal soo weydii walaalay walaalay soo baar adiguna reer colombos oo ahayo qofkii war haya soo wac 614316605 6436 7 qofkii warka haya hooyadaas dhimatay maydka qol laga helay gabadheedii yartahayd oo 6 bilood jirtayne qolka kale laga helay min fadlakum fadlan walaashay waa mahadsantahay soo adiguna insha allah ugu soo celi walaalay waad maqlaysaa gabadha xeryaha qaxootiga kasoo wacaysa hooyadaas maydkeeda laga helay oo gaariga bladekii taargetiisu tahay minnesota wadatay xaafadaas airborka u dhow stelzer marka buurta yartaa lasii fuulaayo intaan la gaarin xaggaas iyo east broad iyo hudson east broad intaan la gaarin meydka la helay guryahaas waan anigu aan deganaa 2004kii aan muddo sanad ku dhow deganaa aana xaafad khatara oo ay degan yihiin dadka madowga ah ee geytada loo yaqaano ama daraagiska ku shaqaysta si kastaba haatee miskiinka alle wuxuu inga codsanayaa qofkii warkaaya hooyadaasi meydka xalay anugu waa ka war helay laakiin saddex maalmood bay ku jirtay meydta meydkeedii fadlan nala soo wadaag warkaas inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun walaashayay hooyaiyo dhallaan meel walbay ku silcayaan waxaa laga yaabaa ugu leeyahay gabadha hooyadu inay dhimatay kabacdina ilmuhu gaajo u dhinteen iyo maaragtay su uu yahay walaa hooyooyinka soomaaliyeed meel walba way ku dhiban yahin ilaahay dhibkaa ka qaado sheekh cabdiraxmaan oo adna u duceeyeen hooyooyinka soomaaliyeed waayahay maxaad marka ku gabagabaysay maanta wax kaloo isku dambaysa ma jirta akaasa hadda qaxootigaasaa iskaaga suganahay dhibna yaa lagu soo bixin rafaadna yaa lagu soo bixin caada adoo soo baxaa ka fiican bariiskaaga duu ilaahay xagkaaga qor waay maana inshaallah aad baa umaadsantay asalaamu calaykum.